maalin ayaa anigu xafiiskayga fadhiya, waxaa iigu yimaadeen Agaasime Sayid iyo Kaamil, waxaana igu soo xiray oo runtii u baahnan meesha laga sheego imaan saaxiibannahoo la yiraahdo Ibrahim Baafo. Ujeeddadan waxay ahayd in la qabto bandhigan gaadiidka oo ahaa midkii ugu horreeyay. Qofkii markaa jooga laba nin oo dhallinyaro ah oo iska socota ku timid oo ku tiri waxaan rabnaa wax sidaa u weyn inaan qabanno oo ah midkii koowaad ee waddanka lagu qabto, lama qiyaasi karo wixii ka soo baxayana. Laakiin runtii waxaa caddayd in dhallinyaradaas ay arkayeen maanta xafladdani sida ay u ekaan doonto. Marka runtii aad ayaan ugu dhiirigelinayaa, aad ayaan ugu mahadcelinayaa dhallinyaradaas sharafta leh ee arrintani aad uga soo shaqaysay. Gaadiidka marka la yiraahdo bandhigan oo kale, waxaa qabta wadamada lacagta leh, Dubai iyo Toronto. Toronto Auto Show waa show caan ah, Dubai sidoo kale. Soomaaliya lagama filaynin inay qabanayso bandhig sidan oo kale ah. Wadamo aanan taariikhdeena garanaynin ayaa runtii u haysta inaan istaahilno oo keliya baabuurta lasoo isticmaalay in waddankeena la keeno. Shirkadda Dahabshiil runtii waan u mahadcelinayaa. Shirkado kale oo badanna waxaan rajaynaynaa inay ku daydaan. Sida aad arkaysiin, waxaa yaala baabuurta cusub markii la yiraahdo anaga wasaaradda gaadiidka ahaan waxaana loo keenaa baabuurta taargooyinkooda iyo laysanka ayaana laga qaataa. Marka la keeno gaari cusub, waa gaari lasoo isticmaalay intaasoo sano soo socday. Laakiin hadda waddankeena waxaa lagu iibinayaa gaari aanan weligiis la dhaqaajin oo gacanta ugu horreysay ee waddan doonta uu yahay qof Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku nool. Marka horumarka waxaa laga yaabaa inaad ka raadinaysiin meelo kale, laakiin taasi waxay ku tusaysaa horumar. Haddaad aragto baabuurta xamuulka ee waddankeena jooga, haddii aad aragto baabuurta qaarkood oo waddanka socdo, dadku waxay u qaadanayaan in waddanku weli uu meel fog marayo. Waddanku isbeddel ayaa ku dhacay, dhaqaaluhu wuu kobcay. Maanta waxaan maraynaa xilli qof xamar joogo, gaari aanan ahayn gaari ganacsi oo gaari lagu socdaa, laga fikirayo in lacag aad u badan lagu iibsado. Waana dhacaysaayo hadda waad aragtiin. Mar labaad, mar saddexaad, shirkadaha ganacsiga ah ee waddanka horumarkiisa aad uga shaqeeya, sida shirkadaas Dahabshiil iyo kuwa lamidka ah, waan u mahadcelinaynaa. Dhallinyarada isu soo qaba ee abaabushay intan hadda aad arkaysiin samaysay bahda saxaafadda, dhammaantood iyagana way mahadsan yihiin. Sidaad la socotiin, halkan isla hoolkan waxaan ku qabannay shirkii dalxiiska iyo socdaalka ayaan isagana ku qabannay. Shirkaasi waxyaabaha uu ka tegay waxaa ka mid ahaa haldhigga halkaa ku dhigan aan aragno dhinac kale ee Soomaaliya. Ganacsato ka socota waddamo kale Soomaaliya interest ku ah in ay ganacsi ka sameeyaan ayaan habeen dhexdaasi la kulmay. Intaanan ganacsatada la kulmin, waxaan la kulmay dad Soomaaliya ka soo shaqeeyay oo ajnabi iyagana. Waxyaabaha igu yiraahdeen waxaa ka mid ahaa warka waxaan ka maqalnaa qarax iyo dhibaato. Marka waxaan kaa codsanaynaa dadkani dhinaca kale ee Soomaaliya ooga sheekee markaa aragto. Innaga waan u sheegnaa, laakiin adiga ha kaa maqlaan. Marka eventska sidan oo kale ah marka aan qabanno, marka aan soo bandhigno baabuur cusub dad Soomaaliyeed ay u iibsanayaan inay ku socdaan, iyo horumarinta gaadiidka, iyo shirkadihii samayn lahaa gaadiidkaas oo service garayn lahaa oo qalab casri ah wato iyagana, oo aanan ka duwanayn qalabka waddamada kale ee baabuurtooda lagu sameeyay casriga ah, waddankeena wax badan ayay u soo jiidaysaa. Sida aad la socotiin, hadda halkaa waxaan ku arkay gabar Soomaaliyeed oo gaari wadato oo maraysa jid laami ah oo qurux badan. Hadda labada jid ee la dhisayo ee magaalada
جوهر ايو كحري دونا هدو الهي كرال نغو افقوي كواس ويكا قرح حنان دونا هدو الهي كرال نغو والا لما يشتري دونا كوبم جدادك مقالة دو قده هيدا انا سيدو كالوال لما يشتري دونا ان شاء الله تعالى دين عفيس كمركو اوردا ماضو مركا ان شاء الله تعالى وايضا نحرجينا ان جدادك اسكو حر لها ودن كي قده هيسو اذل iyagana dhismahooda waa la gali doonaa haduu Ilaahay ka raal noqdo runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay aniga 3 sano ee aan joogay hadda wadanka inta ku soo laabtay waxaan arkay isbeddel badan isbeddelkan inta aan arkay badi waxa hoggaamiso dawladda kaliya ma hadal dhalinyarada ayaa hoggaamisay inta aan arkay dhinac wax barasho dhinac wax qabad dhinac kasta marka insha Allah ta'ala dhalinyaradana waxaan rajaynayaa waa jiilkiina bedeli lahaa wax qabadka hadda aan aragnay inay sii laba laabaan haduu Ilaahay ka raali noqdo waad mahadsantihiin thank you aad baad mahadsantihiin